madaxtooyada soomaaliya waxaa maanta ka furmaya shir labogoysood ah oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalk soomaaliya iyo madaxdii hore ee dalka usoo martay shirkan oo ay gogashiisa dhigtay dowladda federaalk soomaaliya ayaa lagu casuumay madaxweyneyaal hore ra-iisul wasaarayaal hore guddoomiye baarlamaanadii dalka soo maray iyo marti sharaf kale ajendaha kulanka ayaa lagu sheegay in laga wada xaajoon doono qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk soomaaliya iyo dowlad goboleedyada halka qodobka labaad lagu sheegay wada shaqeyn dhinacyada dhex marta si looga gungaaro dowladnimada soomaaliya iyo dagaalka al-shabaab madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa la sheegay inuu taageero u raadinayo meelmarinta qodobadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran oo ay si adag uga horyimaadeen madaxdii horey dalka uu soo martay inta badan ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka u soo maray madaxweyneyaal hore iyo guddoomiye baarlamaanadii dalka ayaa jooga muqdisho laakiin wararku waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee soomaaliya cabdikaasim salaad xasan iyo madaxweynihii sagaalaad ee jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo aysan imaanayn muqdisho عبد القاسم أيها وراركو وحي شيغي يعني انو شركو واقعيب جلي دونو آلاد فوغان هل كما دحوينيه ساقالات اي حلقة كوري جي حسن شيخ محمود فرماجو اسان الله شيغي انو كعوذو دارتي انو كاقعيب جلا شركاس حالي مقدشة وحاكا دعي كلان او دحمر اي مدحوينيه دولد يوكو ميل شريف شيخ احمد يسيدو كلا مدحدة من مقدشة kulankan oo bahda warfidiyeenku ay dibajoog ka ahayd waxa uu ka dhacay hoyga uu muqdisho ka degan yahay xildhibaan shariif waxaana wararku ay sheegayaan in laga wada hadlay ajendayaasha maanta lala hortegi doono madaxtooyada iyo in dhinacyadu ay isku raacaan in qodobada qaar diidma laga muujiyo shirkii golaha waatashiga qaran ee u dhexeeyay madaxda dowlada federaalk soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee ku soo ilaaday muqdisho waxaa ka soo baxay qodobo dhowr ah oo ay markiiba gaashaanka u duruureen madax hadda joogta muqdisho kuwaas oo qodobadaasi ku tilmaamay in xilligan aysan macquul ahayn soomaalida ayaa ka warsugaysaa waxaa kasoo bixi doona shirka maanta ku dooro xirmada bilaha nlimitedka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba sn toban doolar oo keliya oo hel nlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah